madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiska ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi mudane Eisenhower oo safar shaqo ku yimid Soomaaliland kulankan waxa laga wada hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliland iyo Malawi oo ah laba dal oo isku taariikh ah oo ka wada tirsan maxmiyadda Ingiriiska ee labada dal madaxbannaanidana ka kala qaateen 26kii Juun 1960kii oo Soomaaliland ka heshay xornimada boqortooyada Ingiriiska halka Malawi ay ka heshay 6da July 1946kii sidoo kale waxa kulanka lagu lafaguray sidii labada dowladoodu sameyn lahaayeen xiriir qoto dheer oo walaaltinimo ah madaxweynaha Soomaaliland waxa wafdiga warbixin guud ka siiyay horumarka iyo isku tagshiga dowladeed ee shacabkeedu ay halkani ku soo gaareen isagoo xusayn shacabka Soomaaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin waxa xaq u lahaayeen oo qoonsi buuxa maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimada looga baahnaa dhinaciisa wasiirka arrimaha dibadda Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliland ugu mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta ee dalka loogu soo dhaweeyay waxaanu madaxweynaha soo gaarsiiyay salaan uga sida madaxweynaha dalka Malawi kulankan waxa madaxweynaha ku weelnay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga wasiirka arrimaha gudaha horumarinta maaliyadda iyo wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dhinaca wafdiga waxa wasiirka ku weelnay inay la taliyaha madaxweynaha Malawi Mr. Martin Tom iyo William Pambio oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo bariga dhexe ee Malawi ugu dambeyntii waxa wafdiga muddada ay dalka ku sugan yihiin la kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee dowladda iyagoo u kuurgalaya hanaanka ay Soomaaliland ku hormartay dimuqraadiyadda ka jirta gudaha Soomaaliland Maxamed Soomaali Star TV Hargeysa